kulankan oo laga hadlayay doorka wacyigelinta culimada ee maamul wanaagga ayaa waxaa soo qabanqaabiyey komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Kulankan waxaa ka soo qayb galay wasiirka diinta iyo waqafta Soomaaliland, wasiirka xiriirka golayaasha, bare saabka gobolka Marado Jeex, mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Liibaan Ismaaciil Buraale, gudoomiyaha komishanka maamul wanaag iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Dayib Aadan Xaaji Cali waxaanay ka warrameen kulankani iyo waliba waxyaabaha uu ku saabsan yahay. Ujeeddadaanu idinku yeelnaynu kulankan u gorfaynayna waxa weeyaan inaynu saddex qodob halkan ujeeddadu saddexda qodob waxa weeyaan inaad inay heshaan culimo ahaan macluumaad ku saabsan shaqada komishanka maamul wanaagu oo intaa kooban ee horeen idinka sheegay aan idin sheegay iyadoo dibna la idinku faahfaahin doono. Laba, in maadaama aynu nahay ummad muslima aad qaybtiina ka qaadataan wacyigelinta iyo ku dhaqanka mabaadiida maamul wanaagga ee bulshadeenna. Saddex, waxa weeyaan culimo ahaan inaad fahantaan inaan maamul wanaaggu ahaynuun aragti reer galbeed ka timid, laakiin uu maamul wanaaggu yahay aragti islaamkeennu uu ku dhisan yahay oo diinteennu ay noo jidaysay. Saddexdaa ujeeddaanu idinku yeelnay maamulnaga ko waxa ka ah hay-adaha dowladdu qaabka wada shaqeeyaan iyo hay-adu waliba shaqada hayso lagu ixtiraamo, wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo gobolka guddoomiye gobolku joogo iyo wasaaradda dastuurka, runtii waxa naga dhexeeya shaqo fiican iyo wada shaqeyn. Waxaan doonaynaa kulankan aynu qabanayno ma noqonayo kulan idinka wax laydin akhriyayo. Waxaan doonaynaa maadaama aanu dadkan mas-uuliyiin yihiin, annaguna nahay dadkii qaranka u qaabilsanaa maamulka la toosiyo, la nasaxo, lalana dagaalamo suuq dadka u qabalsan maadaama aanu nahay. Waxaanu doonaynaa inaan ka soo baxaan wax aynu wada fulino. Marka anagu ma noqonno dad intii markaas ugu dhammaadno session la akhriyayo dadna maxaadira, waayo diinta idinkua garanaysaan, idinkaa garanaya wixii xumaa iyo wixii sameeya wax diinta ka jiri. Anagu waxaan tusaynaa un kaliib ah war anagu komishanka waxaasuu ka shaqeeyaa shaqadiisa waa taa. Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay bare saabka gobolka Marado Jeex Jaamac Xaaji Axmed, waxaanu guddoomiyuhu komishanka maamul wanaag iyo la dagaalanka musuq maasuqa ku ammaanay kulamada isdaba jooga ay wadaan, kaasi oo laga hortegayo musuq maasuqa. Guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta oo iska kaashaday kulankan qiimaha badan ee wacyigelinta ah oo bulshada lagaga wacyigelinayo musuq maasuqa iyo dariiqyada runtii leexsan ee sharcigeedu diiday, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa wax loo baahan yahay. Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka xiriirka golayaashii arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo wasiirka diinta iyo waqafta Soomaaliya Sheekh Xaliil Cabdillaahi Axmed, waxaana ka warrameen maamul wanaagga iyo weliba muhiimiyadda uu leeyahay. Maamul wanaagga iyo wasaaradda diinta iyo waqafta iyo wasaaradda xiriirka golayaasha iyo dastuurku si dhow bay u wada shaqeeyaan oo waxa ka dhaxaya wada shaqeyn, iyadoo hay-adaha dowladda oo dhan ba ay wadaagaan shaqada. Haddana waxbay maxaa lahaa runtii dheer yihiin. Dastuurkeena sida aad maqasheen dee waa ka aynu ku dhaqanno xeerarka dhammaanba waddanka lagu dhaqo waxaa laga dheegay oo waxa weeyaan dastuurka, oo ma jiro xeer lagu dhaqmo dhinacu doonaba ha ahaadee oo aan dastuurka waafaqsanayn. Waxa weeye maamul wanaaggu xil bay noo hayaan, xilkay noo hayaan waxa weeye sidii maamulka loo toosin lahaa hadduu qalloc jiro. Haddii aan la aqoonin qawaaniinta iyo xeerarka dalka u dejisan dhinacyada kala duwan ee lagu maamulayo dalkan, in la toosiyo oo la barto oo lagu dhaqmo ayaa loo baahan yahay. Marka culimo ahaan runtii kulankeennu waa kulan aynu guddi ahaan iyo wasaarad ahaanba aynu isleegayno, bal maxaa inaga qalloocsan seen u toosinaa, mujtamaca seen u gaarsiinaa. Komishanka maamul wanaag iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa kulamada noocani oo kale ah muddooyinka ugu dambeeyay u waday. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Samni News TV, magaalada Hargeysa. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda.
abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama account-kiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka BC waxaad kala soo degi kartaa mobilkaaga. PC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. PC.